madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer shaqo ah ku tagay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo ay si habsami leh uga socdaan ciyaaraha gobollada Soomaaliland iyo xarumo kale oo ay dawladdu leedahay, kuwaas oo uu kuurgalay hannaanka shaqo ee ka socda. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u duceeyay dhammaanba ciidamadii iyo taageerayaashii kala dubanaa ee ku waxyeelloobay shaqaaqadii shalay dhexmartay gobollada Hawd iyo Dadmareed, waxaana uu fariin u diray bahda meediyaha oo uu sheegay in ay faafinayaan warar aanan ka jirin garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaan aad ayuu waxba shalay tolay intii ay dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawac ka soo gaaray inuu caafimaad sare ah inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxa kale oo ducaynaa Sultan Cumar oo xanuunsanaya oo baryaan baaxan hayay, isagana Ilaahay inuu caafimaad sare ah siiyo. oo suldaan salaadinta waa salaad kamid halka fariinta aan dirnaa waxa weeye anuu sharci ciyaarta waa daawanahay. waxaan ka xumahay labadaas inay ciyaarayay haday sida aanay qaska arin naga imanin inay noqon lahaayeen oo aan hubo in tiimo caalami ah haddii Allah idhaahdo waa ceeb waxyaalaha qaarkood ee kan idaacadahay ay la boobayaan ka idaacaddee soo deenaya fidma aan jirin inuu kala dembigana ee ummad dhan iyo dad dhan oo ciyaara oo shaqeynaya oo wada waayeela waxaan jiray ka dhexaburay cid baa xadidan cid baa waxdi waa halkan waxaan u dhigan taa muujiyo cid dadkoo dhan ciyaaraha waa la dhaarsiin dadkoo dhan su'aal la waadaafacaya marka waxaan leeyahay qolada media balaadi faafinaya naga daaya ee aan dadka balaa ku dhexaburay ciyaaruhu waa soconayaan maanta waa la ciyaarayaa caruur way xanaaqi kartaa ayro caruur waxay tuurtuuri kartaa waa dhalinyaraya cudurkeed waa waxaanu qaban karo mana jirto wax lagu kala oran gareedo dalka jirta yacdu waxbanaysa war adduunkao dhan inay yaro waxnaaqa iyo ciyaaraya cadfad waa laleeyahay taana ciidamo ku filanayo dadku filan oo waanaya waanu leenahay dalkoo nabadgeli ku soconaya ciyaaru nabadgeli ku dhammaanaya waa la bilaabaya waa la sii wadayaa weliba. Cumar Guux, Raadiyo TV-ga City, Muqdisho.